السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضي الكسو دوادا تبينتين ورقة سمالي دا يعالم ككو دي وقدن بيه إيه حساسيقا قدو بدو قدو وركرون إيه وركينا أن إني كوكسو قد بين دونا أيا وحا كميدا ورقي وقدن بيه مقالة دا قرعيل إيه عزبتال لقلب بحي سراكيل مهمها وكتر صنا أهل السنة والجماعة qorshe soo baxay oo lagu ogaaday in CIA-da Mareykanka ay ka hor tagtay cunuqabateen caalami ah oo la dul saari lahaa Fahad Yasin Haaji Daahir Al-Shabaab oo helay dhaqaalihii ugu badnaa abid ee dawladda Mareykanka oo arintaasii walaac xoogan ka muujinaysa Suudaan waxaa ka dhacay afgambi military oo uusan dhig ku daadan magaalada Kismaayana waxaa la fashiliyay qarax miino oo Al-Shabaab halkaas ay ku diyaariyeen hadii ay tahay markii ugu horeysay aad naso booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleel kafro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin waa maalinnimo isniina taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25ka bisha October sanadka 2022ka waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ku horeynay warbixino soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in CIA-da Mareykanka ay ka hor tagtay cunuqabateen caalami ah oo la saari lahaa Fahad Yasin Haaji Daahir la taliyaha madaxweyne farmaajo ee dhinaca amniga qaranka horaana u ahaa taliyaha nabad sugidda warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sida ay hay'addan uga dhex milantay siyaasadda Soomaaliya New York Times ayaa shaacisay in CIA-da ay soo taagtay isku day la doonayay in hadda ka hor cunuqabateen lagu soo rogo taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yasin Haaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne farmaajo warbixinta New York Times ayaa sheegtay in sababta Fahad loo saari lahaa cunuqabateenta ay tahay inuu taageeray isku daygii uu madaxweyne farmaajo bishii Febraayo ku sameeyay mudakororsiga kaasi oo horseeday dagaal ka dhacay caasimadda Muqdisho saraakiil Mareykanka ayaa soo jeediyay in Fahad la saaro cunuqabateen si loogu qasbo in uu ka laabto sida ay sheegeen laba sarkaal oo reer galbeed ah hase yeeshee CIA-da ayaa si daacadnimo leh uga soo horjeesatay fikirkaasi iyada oo u muuqata inay ilaalinayso danaheeda ka hortaga argagixisada ayay tiri warbixinta New York Times ay qortay CIA-da Mareykanka ayaa saldhig ku leh garoonka Muqdisho waxayna si dhow ugala shaqaysaa hay'adaha NISA iyo hay'adaha kaleba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab Tallaabada CIA-da ayaa fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya ee ku saabsan ahmiyadaha Mareykanka sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha reer galbeedka waxay arkeen in afka iyo jirka ay kala sameynayaan laba wax oo kala duwan waa wax jahwareer ah dhinaca kale warbixinta ayaa sheegtay in CIA-da ay howlgallo qorsheysan xilliyada habeenkii ah ka fuliso magaalada Muqdisho kuwaasi oo lagu ugaarsado xubno ka tirsan Al-Shabaab mid ka mid ah howlgalladaas ayaa waxaa bishii November ee sanadkii tagay ku dhintay sarkaal CIA ah oo lagu magacaabo Michael Godbe oo 54 sano jir ahaa Godbe ayaa ku dhaawacmay qarax gaari oo uu sameeyay sarkaal Al-Shabaab ah oo la eryanayay xilli habeen ah waxaana loo qaaday cisbitaalka militariga Mareykanka ay ku leeyihiin Jarmalka oo uu ku dhintay 17 maalmood kadib CIA-da ayaa loo arkaa in awood dheeraad ah ay xilligan ku leedahay gudaha caasimadda Muqdisho xaalad kacsanaana ayaa weli ka jirta magaalada Gurceel oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee maamulka galmudug iyadoo wararku ay tilmaamayaan in saraakiil muhiim u ahaa Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhaawacyo qabay laga soo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo xogtii ugu dambeysay ee soo baxaysa waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa in isbitaalkii weynaa ee ku yaalay magaalada Gurceel ee Sterling uu xirmay kadib dhowr madaafiic oo halkaasi ku dhacay tiro hoobiyaala ayaa shalay ku dhacay isbitaalka Sterling ee magaalada Gurceel taasi oo hakad ku keentay adeegyadii muhiimka ahaa ee caafimaadka ee bulshada uu hayay Dr. Kaaye Cismaan Cumar oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka Sterling ayaa sheegay in hoobiyaashu ay burburiyeen qalabkii loogu shaqeynayay bukaanada waxa uu sheegay in hoobiyaashu ay isbitaalka ku soo dhaceen xilli isbitaalkaasi la keenay dhaawacyo fara badan 24 saac ayaynu ka soo gudubnay
isagoo la hadlayay v o a da ayuu yiri xaaladda waa inoo rooneed wixii ka horreeyey saakay wixii ka dambeeyey barqadii maanta annagoo shaqadii ku jirna oo dhaawacyadii la tacaalayno ayaa waxaa halkaasi ku soo dhacay tiro hoobiyaala oo uu tilmaamay in saameyn ay ku yeesheen shaqadii. sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiil caanah lagu dilay dagaaladii halkaasi ka dhacay. ahlu sunna weli waxay ka dagaalamaysaa jaamacadda iyo meelo kale oo ka mida gurceel, halka xabadda ay ka dhacaysay xalay ilaa iyo saakayba agagaarka guriga ugaaska beesha cayr. waxaana muuqanaysa in cabsida laga qabo xaaladda guud ee gurceel in weji kale ay isku beddesho aad ay u sii kordhayso. sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa la tuunsan yahay in jaamacadda uu ku jiro, welina wuxuu haystaa maleeshiyaad aad u dhiiran oo diyaar u ah inay dagaalamaan isaga dartii. suudaan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in afgambi militari oo xooggan halkaasi uu ka dhacay. xaaladda waddanka suudaan ayaa maanta aad u kacsan, waxaana saakay shacabka ay ku soo waabaraysteen afgambi gudaha dalkaasi ka socda oo uusan dhiig ku daadan. wararka ayaa sheegaya in militariga ay xabsi guri geliyeen madaxa xukuumadda rayidka ah oo ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi mudane cabdalla xamduug iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ah dadka ay militariga gacanta ku dhigeen la taliyihii dhinaca warbaahinta ee xamduug. militariga ayaa sidoo kale xirxiray dad kale oo ay tuhmayaan in ay wadashaqeyn la leeyihiin ra-iisul wasaaraha. qaar ka mid a dadka rayidka ayaa ku baaqaya in bulshada ay isku soo baxaan si dalka loo badbaadiyo. laakiin suudaan waxaa mar kale ay cagaha la gashay xaalad aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn karto, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa cabsida laga qabo in xilligan suudaan ay noqoto meel afrika oo idil dhibaatadeeda laga soo abaabulo iyaguna isdhibaateeya. dowladda maraykanka ayaa walaac culus ka muujisay al-shabaab oo helay dakhligii ugu badnaa sanadkii aynu kasoo gudubnay. warbixin dheer oo wargeyska new york times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka maraykanka CIA da ee muqdisho ayuu shaaca kaga qaaday xogta dowladda maraykanka ee ku aadan dhaqaalihii sanadkii hore al-shabaab soo galay. warbixinta ayaa lagu sheegay in qiyaastii dowladda maraykanka ay muujinayso in dakhliga al-shabaab usoo xarooday sanadkii 2020 uu yahay 120 milyan oo dollar. sida warbixinta ay tiri, al-shabaab ayaa soomaaliya ka samaysay dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taasi oo soo xaraysay lacagtan oo badankeed ka timaada canshuurta iyo lacagta kale ee baadda ah ee laga qaado shacabka. canshuurta xooggeeda ayaa al-shabaab uga soo xarota dekedda muqdisho iyo ganacsiyada ku yaala caasimadda. sarkaal ka tirsan sirdoonka soomaaliya ayaa new york times u sheegay in al-shabaab ay konteelar kasta oo kasoo dega dekedda muqdisho ka qaado $90, midka caadiga ahna ay ka qaado $150, waa midka weyne. sarkaalka ayaa sidoo kale la wadaagay new york times rasiid ay ku qoran tahay $250 oo ay al-shabaab siisay muwaadin degan muqdisho oo iibiyey dhul uu lahaa, kaasi oo canshuur ay ka qaaday kooxda. dakhligan ayaa ka dhigan awoodda al-shabaab ay maanta taagan tahay halkii ugu xoogganeedna ay marayso. sida warbixinta lagu xusay, dakhliga ay al-shabaab ka soo xarayso lacagta ay ka qaado dekedda muqdisho iyo ganacsiyada kale ee gaaraya 120 milyan ayaa ka dhigan inay aad ugu dhowdahay midka dowladda federaalka. miisaaniyadda 2021 ee dowladda federaalka oo ay warbaahinta ku noqotay intooda badanaa dib u baaris ay ku sameeyeen kadib warbixintan ayaa waxaa ku qoran in dakhliga gudaha ee dowladda federaalka uu yahay 220 halka uu ahaa 269 milyan oo 182 milyan oo ka mid ahay ahayd canshuurta gudaha. waxaana al-shabaab aada walaac looga muujinayaa marba marka ka dambeysa sida ay dhaqdhaqaaqooda gudaha usii xoojinayaan. doorashooyinka golaha deegaanka ayay u dareereen dadka reer Puntland saakay, iyadoo arrintan ay noqotay mid aad u farxad gelisay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maadaama arrintan ay tahay mid ku dayasho mudan oo reer Puntland ay cashar u dhigayaan guud ahaanba Soomaalida inteeda kale. magaalooyinka waaweyn ayaa lagu arkayaa dad doonaya safaf dhaadheerna u galay in ay dhiibtaan fikradahooda muhiimka ah iyo weliba codkooda la xiriira shaqsiga ay u arkaan inuu hogaamin karo.
مدعوينها دولد قبلات كبود لان سعيد عبد الله الدني ايا غورسيو ريسي عود كي سكدي بتاي ميد كميدا غوبها عود بحنت ايوكيا لما قالدا قردو حرونتو قبل كاركار غوبتا او مدعوين الدني كعودي ايا وحا عود كو ذا كدي بندونا إلا ايا اللبكون اوقف او شعبا مدعوينها ايا وقبا قي شعبكا ان اي ديبتان عود كو ذا اينا موجيان دول قاد سي او دورتان قفكا متليا قودان وانا انتا تبين تينا وررك الصومالي ذا يعالم كوكو ذي وقودن بي حساسي وحنا وركن كو حيغا انتان ديبو كل مينو ان كاعد سنينا مقال كان انا دلسي وذاكتو اصحاب تاذا